gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xilka qaadis ku sameeyay qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir isagoo markaasina magacaabay kuwa cusub. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa ayaa wuxuu xilka qaadis rasmi ah ku sameeyay laba gudoomiye oo ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho General Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa la sheegay inuu soo jeediyay xilka qaadis lagu sameeyo gudoomiyasha degmooyinka Hodan iyo Dharkeley. Cabdulqaadir Cali Kulane oo ahaa gudoomiyihii degmada Hodan ayaa waxaa lagu bedelay gudoomiye cusub oo ahaa Wakiin Maxamuud Cali inay noqoto gudoomiyaha cusub ee degmada Hodan. Sidoo kale waxaa la bedelay gudoomiyihii degmada Dharkeley, waxaana lagu bedelay Cumar Meyre Macu oo horey uga ahaa degmada gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada. Inta badan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ah dhalinyaro wax ku soo bartay dalka dibaddiisa. Maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiye General Mungaab ayaa wada qorshe la doonaya haatan in lagu hormariyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Soomaali Janal, Muqdisho.